سلمى هذا من مثل انا وقوها يعني سؤال سؤال شن ما كان رئيس عليه يعني هر طبعا انا لو كبرت واحد اللي ده 50-50 يعني وقاعد بين لو وقع يلا بدي النبأ واللي ده دوبر كان 50-50 قوي الرجل على الطلب هي ما دام 50-50 انا رؤيه قانون الرجل على الطلب حنا الله يبارك لك شيء هذا كذا ما دام الله عكر الرجل الله يحنا و 50-50 انا كنا والله هاي هذا وصلت تقول انه شيء 50-50 قاعد انا بغينا نفهمه وايو وحلوه هيستان صومالي دو عاده تلاقي دو كجرتان إنك ما رضي بصش برجع لا إن بصش هذا كبران تريس يقول عارها يبيها الكبرين نوح وفيفت فيفت ويا هاي ما كان نقطة حرير كعادي جاي أكسل إذا كده هاي عادي جاي على دارك يعني حرير كينا فيفت فيفت قصير ذي بعد يقول نوشي نوش رح كذا أوكي إن هرتو ما فهم يا أنا حتى وان ده بطن الميديا جرو فيفت فيفت ده تروح هو أركان نوح والباء يقول لي على إنك الكيف صناعي نو aniga 50-50 iyo qoraal horan loo soo samayn jiray Soomaalida waxa qasay haa ka soo maray 50-50 marka aniga ku jiray asmaay hadda ku jiray waxay tahay ijaarka guriga degana hadda 3 qol waa 34 ma yiri 84 kwadrat weeyaan 3 qol weeyaan laba suuli guriga marka ijaarkiisu wax weeyaan 1,000 wa basically $100 ma $100 $100 weeyaan $100 meelaha soo yaan guriga ijaarkiisa marka 50-50 ka hadlay waxay tahay guriga ijaarkiisa bishaan aniga bixinaa salaahan bishku wax taasi aan bixinaa okay bishku si xigta aniga bixinaayo bishka loo si xigta aniga bixinaa adeegii marka noqotay adeegu aniga cala dheere qofka dukaanka ku hormaraa lacagta bixiya okay the same thing marka aniga asma qayd isku raacna ma aragtay maqayid qofki wanti yisoo aragto ba bixinayo kaarkiga la soo baxay ana hada ka goray meesh uu u geeyay inaa kaarkiga la soo baxay asigu digal si horeeyo aryaana dhalku tootoosnay asiga si bixinay marka laga ma yaabo marka wixii uu bixiyay wixii uu bixiyay inaa waa kala qaybsan inaa meesh asuu istaagnaa ku dhaxan waxa inoo sii dheer marka waxyaalaha kala saving ka ani gabadheeda yar aryaana saving uu sameen jiray asiga bilaabay in saving aryaana la sameeyo waana garanaysaa dadka Sweden joogo iyagu markay dhashaana saving looga bilaabaa ka badna markay 18 gaaraan waa la siiya aniga dhaqan Soomaali waxa ku soo koro riyaan markay hadasho lacag ku soo dhacdaa aniga kabin jiray ma biyo lacag soo dhacdaa markay qaato hadan loan bixi badna dhamaan jirtiina soo asiga fikradii gelin markaa lacagtina saving riyaano kale u sameeyo soo waxyaalaha qaar ka kala tahay saving ka kala markay wax la gelinayo asigana ugu daraa aniga riyaano ugu daraa isku meel aan meel riyaano kontiga wada gelinaa taa oo ah markaa inaan aniga ayada ani asiga lacagta ma taabanayn ayadu insha Allah markuu Ilaahay weyneeyo in gaarto sidoo mas gaari ha ku qaadato leesin ha ku qaadato kulli lacag aad u badan ma noqonayso laakiin lacag ay ku yar farxi karto ayada dooran inta ay ku dalxiisayso bildan soo mari karto mas ayada dooran inay leesin ku wax ku qaadato iyo guri waxa ay ayada ku qaadato salaagaheeda soo marka waxa soo hadba lacagta kale oo nolosh kale to saving ka ta saving ka ani asis ku ma tusan aniga gooridada u saving kareysta asigana gooridiisu saving kareysta taana waxa keenaysa waxa tahay wali aniga asis kuma imaanin heer aan gaarno lacag aan isku darsano sababtoo wadankii Sweden aniga asis kuma qabno diinta isku qabna wadankii Sweden isku ma qabno wadankii Sweden hadda isku guursanayna oo isha gamaata warqad oo caadi loo kasaxanayna of course marka economy-ga meesha uu soo galaya anigana aller aad baan u jeclahay but at the same time waxaan rabaa inuu fikirkiga aad u sii dheeraado you know way gabar yar baan heystaa oo abaheedii ka maqan yahay waxyaalaha qarna ka fikiraa doonayaa si way garanaysaa you know how I am hadii borsada banaanka loo nimaan gaar waxa taagan hay nin walba naftii nabi oo madasi kay so I'm a little bit when imaanaysa insha Allah ani alle marina ee sheeg Sweden bankis and the school of course maka lacagti waxa noqonaysa wax walbo aan hadii qofkii dhinto qof kale uu la wareegi kari waxa laakiin iyo bilbo fashikti oo asmaan diyaar u yahay waxa mi karaa okay